waxaasoo dhan oo hadda ugu soomaaliya ugu hadal hays badan tahay waxa ka dhacaya ma aan galaas aano waxay xasuusisay markay toobiyaanku bakaaraha madaafiicda ku garaacayeen waxaan lahayn ciil horay qabeen oo waa gaalo muslimna ciil bay u qabeen soomaalina ciil kale usii qabeen oo colaad raagtay oo guweyn baa ka dhexeeya kan laakiin hadda masaajidda iyo guryaha iyo isbitaalada madaafiic lagu garaacayo war dadku gaalana ma aha waana isla soomaali in badan oo ka mida waxaa laga yaabaa isu abti iyo ilmaabti iyo seedi iyo isu awoow inay yihiin laakiin ummadda shaydaan hadduu duufsado shaydaanku hadduu dadka duufsado nin shaydaan duufsaday wax walbaa ka suuran karaa waa arkayseen baan u maleynaya masaajid madaafiic ku dhacday isbitaalla ay ku dhacday xaafada ay ku dhacday waxaan filayaa waayahan dambe maalin baan khudbaha halkan ka akhriyay oo yidhi maalinka igu farax badnaa waxaa ka mid ahaa markay maqalay madaaficdi ku dhacaysay ciidankii xamar bakaaraha madaaficda dadka ku ridayay iyagoo laftoodii inay isku ridaan baqaro oy sidii oo kaleeto guryihii ku dumaan waa daalimka jazihiisa ilaahay dunidu soo dedejiyaa midka hadda masaakiin madaafiic la dhacay ee guryo iyo masaakiin iyo duminaya laba nin oo banaanka qoryo isula baxayna waa qadiyad fidnadeeda ahaato laakiin dad masaakiin iyo guryo iyo masaajid madfaa la dhacayaay cuquubadaa dulmigeedu ma raadi doonto maasa barana markii uu dadka madaafiic la dhacay dulmigeedii isagoo kabalaa buu cararay cuquubadaa dulmigeed dulmigeeda cuquubadiisii kama daahin xukunkiisiina ma raagin dowladdiisiina ma sii jirin dad muslimiin oo abriyo oo dulmidood guryo ku dumiso dowlad laguma noqdo xukunna kuma jiro ilaahay dowlad muslim sheegan ay soo daalimo awuu dumiyaa laakiin mid gaaroo cadaalad ku dadaalaysa wuu baaqi yeelaa waxaa hadda intaa lagu samaynaya maamulka ee somalilan xukun weeye wax kala maaha waxa meesha yaallaaye waan ku xukumayay xukumi maysid sooma markaad sii ururiso nuxurku waan ku xukumayay xukumi maysid xukumku kii shalay hargeysa lala dhacayna kii la dhacay baa dumay kii xamar lala dhacay shalayna kii la iyo daraadna labadaba kii la dhacay baa baaba'ay oo dumay kan hadda la dhacaya masaakiintana isagaa dulmigeed adduunka ku dhadhamin doona cuquubadeeda aakharana ciddii ka qayb gashay cuquubadeeda way sugi doontaa dadkaasi waxay mudan yihiin in sharciga ilaahay usoo noqdaan waxaa dhacay ee dhiig daatay iyo maal burburay iyo baahida dhibkaa ka dhacay waxay la tahay xalka ay leeyihiin in culimo loo saaro sharci ilaahay lagu kala xukumo way